guddida qaadhaan ururinta dhismaha wadada ceer gaabiyo burco isku xiri doonta ayaa qaadhaan lacageed oo dhan $3,000 kala wareegay. Maxamed Axmed Cawid oo hablo ku nool magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka u soo wakiisheen Maryan Xaaji Faarax Duucduucu, kuwaasi oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda degmada ceer gaabo. ugu horeynba waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey maareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir, wasiirkii hore arrimaha bulshada Somaliland Marwo Ilhaan, Siciid Barre Qoorwa oo ka mid a guddida qaadhaan ururinta wadada ceer gaab, iyo guddoomiyaha qaadhaan ururinta wadada ceer gaab ee heer gobol. Maanta waxaynu halkan isugu nimi xaflada qaadhaan wareejin ah oo lacag lagu wareejinayo guddiga heer gobol ee qaadhaan ururinta wadada ceer gaabo iyo burco isku xirta. Lacagta waxaa wareejinaya Maxamed Axmed Cawid oo wakiilka ah Maryan Xaaji Faarax, iyo qolyaha reer Minnesota ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataanin wadada burco iyo ceer gaabo isku xirta. Alxamdulillaah, maanta waxaynu joognaa meel aynu ku faani karo. Wax badan baa inoo qabsoomay. Ay soo ururiyeen hablaha degmadan ceer gaabo u dhashay ee reer Minnesota. Maryan Dacde iyadu wakiil unbay ka tahay oo mas-uulkii uu lacagta loo soo dhiibay weeyaan, laakiin hablo badan baa qaadhaanka bixiyey. Waxaan leeyahay iyaga iyo inta habloodee hore u bixisay iyo inta berri bixi doontaba aad baa u mahadsan tihiin. Halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba haydi ugu beddelo. Waxa weeye sanadkan cusub waxa weeye mala qaadhaankii ugu horreeyey ee guddi heer qaran iyo mid gobolba soo gala waa bilow wacan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay fura wacan noo noqoto $30,000. Waxa weeyaan maanta waxaa gidigeen inoo farxad oo inoo sharafa wadadana uu ah waxtar. Lacagtan ay soo diray uu wakiilka hadda ka yahay Maxamed Axmed Cawid oo Maryan Xaaji Faarax Ducaale soo martay ee laga soo ururiyey bulshada qaaliga ah ee reer Minnesota, inaynu wada dardar gelino wadadii waa arrin aad iyo aad inoo wada muhiima. Inta ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doonta waan u mahadcelinaynaa. Qolyaha iyagan koonfur sanaag iyo bariga gudihii anagu dadka gudaha way iska celinno anagu xoogaal baan ahayo qaadhaanka gudaha inta bixisay beelaha kale labada beelood in leeg baa bixiso. Hadda anu Siciid Barre nagala joogo meesha aan weli ka hadli kar lilaan waxa weeye qurba joogti warbal horta saddex maalin balaanunaa saddexaas waxaan waa taariikhi qurba joogay wax kasta aaminsanowo wadada ceer gaabo waad soo maray waad sii maraysaa wadada ku soo darso. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay wadada ceer gaabo iyo burco isku xidha maalkeeda gelisay ama muruqeeda gelisay ama maskaxdeeda gelisay waan uga mahadnaqaynaa. Reer Soomaalilana oo samaha jecelna waxaan ku codsaynaa dhaqdhaqaaqa wadada inuu nagala qayb qaato mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkii kale iyo hablihii kale iyo kolley hablaha u badane rag waa ku yaryihiin xagga qaadhaanka bixinta. Hablaha ka qayb qaatay waxaan Ilaahay uga baryayaa meesha ay ka soo saareen inuu Ilaahay uga mid ka badan usoo geliyo, waana la hubaa inay soo geliso. Gabagabadiina Maxamed Axmed Cawid ayaa guddoomiyaha qaadhaan ururinta wadada ceer gaabo ee heer gobol Boqor Maxamed Axmed Deere ku wareejiyey qaadhaan lacageed oo dhan $3,000. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Cawid. Anigu waxaan deganahay Ingiriiska, laakiin gabadha soo dirtay waxay joogtaa Minnesota Mareykanka. Gabadha ka soo ururisay Maryan Xaaji Faarax Duucduuc, waana iyaga guddiga ku wareejinaya. Cabdiraxmaan Axmed Ilsartaar, magaalada ceer gaabo.